madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi intii uu socdaalka shaqo ku joogay degmada Sabowanaag oo dhacda koonfur bari caasimadda Hargeysa kana tirsan gobolka Maroodi Jeex ayaa xariga ka jiray dhaambiyood weyn oo xukuumadda talada haysa ay ka hirgelisay deegaankaas bulshada jiidaha ku dhaqanina ay baahi weyn u qabeen helista biyo nadiif ah oo ku filan wasiirka biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Saleban Cali Koore ayaa sharaxay siyaasadda xukuumadda ee biyo fidinta ee xukuumadda Soomaaliland ay ku hawlanayd madaxweyne anagoo ka duuleynaa siyaasadda xisbiga kulmiye madaxweyne wasaaraddu iyadoo taa raacaysa hadda effortiska ama waxa la qabanayo boqolkiiba konton in ka badan hadda waxaan u jeheynay inay noqoto dhaabamka waaweyn halkan waa garantiin marka ugu horreysa biyihii ilaahay baa la qabanayaa marka saddexaad wuu ka dhibaato yaryahay marka saddexaad biyo la cabi karo dad iyo xoolo baa la qabanaya oo nadiif sistamkii hore waa adiga arka xoolo uma soo dhowaanayaan sistamkana baa la qaatay madaxweyne fikirka adiga iyo hoggaamintaada ayaa qayb weyn ka ahayd oo ku adkaysanayay waxay kaloo taraan biyahan marka la fadhiisiiyo waxay kor u soo qaadayaan biyihii hoosta ku jiray ee sii dhammaanayay mudane muuse biix cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa iftiimiyey sida ay soomaaliland u heshay talo wanaagsan oo biyaha lagu qabto loogana faa'iideeyo shacabka si ay uga baxaan haraadka hayay ilaahay baa mahad leh inuuna waafajiyey talo aynu biyo ku qabanno oo in badan aynu kolbog ay raayi qaadanay kii u dambeeyey ahaa in la qoro bahalahan waaweyn xafirada la yidhaahdo waan ku guraysan waxaan maleeya gobollada oo dhanna way ka dhisan yihiin maanta farsamadaynu baranay ciddaa samaysa sida loo helaynu baranay qalabka waynu baranay waxayna tahay tii hore way nooga dhibiranayaan waanka waanu tababaranay marka kharashkeenna biyaha aynu ku doonayno iminka waxaynu kambeynka ama ololaha ku qaadi doonaa mustaqbalka dowladdan taimka iman doonta taskara iman doonta inaynu biyaha ku qabano balayaasha waa farsamaanu baranay ilaahay baa mahadlo inu waafajiyey wasaaraddana waa mahadqayna xilkeedii aada bay uga soo baxday iyo wakaaladaha badankooduba aada iyo aada baa laydinku mahadnaqaya ummaddana way inu ogtay dee waa khayr ilaahay ha barakeeyo kuwan iyo kuwa kalaba nabadgelyaynu dalay dadba u rabnaa horumar baynu u rabnaa dadkii dalka allah inoo barakeeyo